odayaashan iyo wax garadkan oo kamid ah beelaha degan degmada Qorlugud iyo deegaanka Coodan loo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyay Sultan Xasan Cabdullaahi Axmed oo kamid noqon doona madax dhaqameedka Soomaaliland kaasoo lagu caleema saarayo magaalada Burco waxaana sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin sultanka isla markaasna uu yahay oday dhaqan oo ku caanbaxay ka shaqeynta danta guud iyo horumarinta arrimaha beelaha doortay ana halka shirka u qaran inaannu taageeradeeda u muujino annagoo ah beesha Samatar Bare iyo Kuul Bare Gaashaanbuure een majority iyo odayaashii aqoonyahankiisii binaa ku sugan yihiin Burco sultanka een beelaha Soomaadow oo majority isagu ah sultanka guud ee Soomaadow waxaanu kale mahadcelinayna reerka Abog beesha Ardaaga Abakar Cabdille ee naga midka ah ee soo dhisay oo Ilaahay garansiiyay maskaxda iyo aqoonta ku jirta sultanka la caleema saari doono kaasoo xaq u leh ama la odhan karayo waa kii beeshu ay ku nasanaysay ee u gaadiday waa nin mujaahid ahaa waa nin ganacsade soo maray oo ganacsatada af yaqaan waa inaan arday soo maray oo ilaa dugsi sare ilaa jaamacad cagaageeyey oo aqoonyahanka afkarnaya waa nin cilmiga diiniinta yaqaana oo culimo ah oo dhowrsoon waa nin dhaqanka miyiga yaqaan oo markuu dowlad yeelshiray ahaan jiray dadka miyiga xataa awda afgaranaya waxaanu dhammaanba beeraha Soomaadow iyo kuwa Samatar Bare iyo Gaashaanbuurta ay yihiin kuwa Bare waxaanu ka codsanaynaa dalka gudihiisa wuxuu joogaa mataali karaya inay ka soo qayb galaan caleema saarka oo dhowaan ka dhici doona hudheel isla hudheelkan baraasa wixii dabadda jooga taageeradooda iyo tamarteeda inteedaba waa loo baahan yahay halkan waxaa taagan aqoonyahankii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii beesha Samatar Bare iyo Kuul Bare waxaanu taageeraynaa waxaanu doonaynaa inaanu taageero u muujino Sultan Xasan Cabdullaahi Axmed Mire ee Sultanku taariikh buu leeyahay taariikhdan uu Sultanku leeyahay waa mujaahid buu Sultanku ahaa wixii ka dambeeyeyna Sultanku wuxuu ku shaqaynayey dhaqanka ayuu ku shaqaynayey qofnimadiisa iyo dadnimadiisa ayaanu ku taageeraynaa si buuxda baanu u taageersanahay haddaanu nahay beesha Samatar Bare iyo Kuul Bare haddaanu nahay Gaashaanbuur Samatar Bare iyo Kuul Bare waxaanu halka kan u nimid in aanu shaacino taageerada buuxda ee aanu la hayno Sultan Xasan Mataan aad iyo aad aanu ugu kalsoonahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa iyo soo jireenkiisa intaba aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay waxaan isla nectaadeynaa shaacin buuxda taageero buuxda iskarabtaag buuxda ayaanu diyaar ula nahay beesha Samatar Weyne iyo Kuul Bare haddaanu nahay waxaanu halka u nimi Sultanka inaanu caleema saaro ayaanu halka u nimi Xasan Mataan ninkaasu Gaashaanbuurta ayaanu ku taageeraynaa waa nin soo jireena ilaa SNM iyo bulshada Soomaalilan ka dhex muuqan jiray taasaanu ku raacinaa jaamac Saleban Cumar bulsha TV magaalada Burco